iyadoo maanta ku beegan maalinta ciid al-adxaha ayaa waxaa sidaasi si la mid ah magaalada ceergaabi xarunta gobolka sanaag laga ciiday munaasabadda ciid al-adxaha waxaana mas-uuliyiinta iyo shacabku ay salaadda ciidda ku ogeen masaajidada magaalada ceergaabo gaar ahaana masaajidka weyn ee Musti Jaamaca halkaas oo wasiirka ciyaaruhu kala qayb galay shacabka iyo mas-uuliyiintii kale ee halkaas ku ogeeyay labada ragcadood ee salaadda ciid al-adxaha kadib tukashada salaadda ciid al-adxaha waxaa halkaasii ka hadlay imaamka gobolka Sheikh Saciid Caraale iyo culimo kale oo ay ka mid ahaayeen Sheikh Maxamed Cali Biixi iyo Sheikh Maxamed Sheikh Ismaaciil wanaaga uu doonayaana aynu ka helayno markaas waxaanu sidaasaanu ahayn buu yiri qabla al-islaam intaanu nebi maxamed noo soo bixinin nebi maxamed markuu noo soo baxay maxuu idin la yimi koo wuxuu yiri wuxuu noo yimi horta ilaahay keligiinaan caabudno wuxuu kaloo noo yimi oo waxyaabuhu noo yimi ka mid ahaa inaan runta ku dadaalo inaan waxa weeye runta aanan beenta aanan sheegin oo ka dheeraano inaan raximka iyo qaraabada aanan goon oo xiriirino alan leh ka badweyn oo ka khayraad badan oo ka nicmad badan waxa ugu filan la yahay oo labadii darsiiba ay isu haystaan baa la yaab leh dhulka intaa leeg nimcada intaa leeg khayraadka intaa leeg iimaanka aan isku jallisno iimaanka aan isku jallisno oo naftiinna iyo maalkiinna iyo cirdigiinnu kala magan galo xaaji aadan axmed xasan ayaa hore idinla dardaarmay tii baanu idinku celinaynaa dib maxaa idin celinayo hore idiin diiday marun maad ku dayataan khalqiga libinta doonaya waxaan idin leenahay qabyaaladda iyo qaadka iska daaya gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda ciyaaraha somaliland boos mire maxamed iyo bara saabka gobolka sanaag injineer axmed cismaan xasan maayirka magaalada ceergaabo ismaaciil xaaji nuur iyo musharax nadra cumar jabaabul kuwaas oo bulshada la wadaagay farxadda ciid al-adxaha waxaan halkan ka hambalyeynayaa dhammaanba shacabweynaha gobolka sanaag iyo ciidamada kala duwan ee ku sugan gobolka sanaag dhammaantood oo aan leeahay farxad iyo bashbash iyo barwaaqo ku ciida ciidda ciiddeedana ilaahay hay nagu gaadhsiiyo nimco iyo nabadgelyada aan wada ilaashanno nabadgelyada aan wada ilaashanno dhinaca looga soo wada jeesto waxaan leeahay gobolka sanaag been iyo run intuba way ka gaadheen adduunka intay qabaan in ka badan baa lagu sii daraa intaa laynagu daray inaynu iska gaadhno oo aynu dib isku daba qabanno waxaa la sheegayaa xashiishada baashi loodhanayay inay ilaa baadiyaha u baxday oo qofkii adhiga eegayay uu isticmaalaya maanta waa mukhadaraadkaase kaana aan iska ilaalino saddex bilood iyo dheeraad baanu maraynaa nin walba xafiiskiisa waa xidhan yahay waxaanu u joognay waa nabadgelyada raxmada waxaan idinku bushaaraynayaa inay naga dhowdhowdahay iminka haddii alla yidhaahdo aanu si wanaagsan ugu dhammaan doonto baadal ciidda aanu ka farxalan doonno laakiin mushkiladda taagan ee gobolka sanaa ka taagan waxa weeye maalintii meel la dejiya oo meel kale ka qarxaysa waa gobolka keliya ee ummad hargeysiyo halkaa uga timaadaa ay kala saarto gobollada kale de waxay leeyihiin dad iyagu fikiraaya culimay leeyihiin waxay leeyihiin odayaal waxay leeyihiin madax dhaqameed iyagaa isku filan oo inta badan waxaa qabta waa dembiilahaas unbaa dembiila dembiilahana badi waa lagu soo guulaystaa halkan waxay mushkilad ku dhigtay qofku inta uu reerkiisa gaadhayo uu dembiilo yahay markuu cararo oo reerkiisa u tagana waaba geesi inu madaxweynaha iyo madaxweynekuba waxay soo fareen duco bal in laydin duceeyo duco laydinku eego ducadiina way badatay maanta waa maalin weyn waa ciid al-carafa waxaana maryeynayaa madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland mudane muuse biixi cabdi golihiisa golayaasha qaranka oo dhan axsaabta qaranka oo dhan ummadda reer soomaaliland dhammaanteeda gaar ahaan ummadda reer sanaag iyo ummadda reer ceergaabo waxaan ilaahay weydiinaynaa ciidka ciidkiisa inaan ku gaadhno nabadgelyo caafimaad horumar barwaaqo iyo bashbash in ummadda soomaaliland meel kastay joogaanba waxaan leeyahay ciid mubaarak calayna wacalaykum kullu caam waantu bikhayr waxaan kaloo salaamayaa xisbiyada qaranka saddexda xisbi qaran
إن حلاه هاي عيد مبارك وحن كلا سلام يا مدحوينها تمرد سمال لان مضانة موسى بيح عبدي إن كوتدين الله صحيح ولي هو حلاه هو ذا شرفت له قيمة حبضن له أنا قط شعر ذا ده أنا قو أحد إسلامه دين تيد وحينودي دي سنة عن دونين إن إنه كان وحي شرع إنه يقول هاي الدين تناو قش هاي هذا الدين تناو دي ده إن أنا نسوا شرحنا أي تاس نو قش كانوا يلحقون آية هبلة أي إذن لفريستا وان فريسان عبد الرحمن أحمد يلسر ساب تي في عرقابو بي سي وابليكيشن كوسه ليا إن تصف ضد العق قدر توطن كي لو ديروهنا وكوه لو ساد كيسا يو أكاون كيسا دار سلام بانك هذا با لسودك أبكا بي سي بي سي